السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تكبر النجاح كجنا بيوتي سودا وهذا ولا الله يقمل الواجبتين إن شاء الله ما أنتم حيني ودا ولاش النجاح ما أنتم حيني ودا يحن على عندي على وش إجي ما شاء الله تبارك الله مع معان كين عيدة قيب تكوات أيام أنت هذا سندونا إن شاء الله يحن كاسات أخرى ده بدن أيام عند الوداع دونا ولا الله يقع sida tan ay ku qornaan doona maanta cunkeena insha Allah halkaan waxa ii yaalo ay shinshuga sonkarta boodharka ah sidoo kale bur vanilada arfisada ah color laba nooc ah mid yellow ah iyo mid green ah iyo koob saliida intaas ayaan ka sameysan doonaa walaalayga ay shinshuga ka deesi ku oolin wa isticmaal kartaa sonkorteen caadiga oo aad shiidato insha Allah haatan waan qasanaynaa cunkeena insha Allah burkeena saddex koob ayaan ka isticmaali doonaa qiyaas ahaan insha Allah koobkii labaad ayaan ku shubanay masha Allah koobkii saddexaad sidoo kale ay shinshugar keenay ayaan ku shubanaynaa hal koob iyo bar insha Allah intaas ayaan isku qasaynaa burkani ay shugar kani waa saddex gashanay haatanna waxaan ku shubanaynaa koobkeeni saliid ah sidoo kale vanilladeeni ayaan ku shubanaynaa qaanda haafkeeda insha Allah vanilladu waa iska dhaafi kartaa heel ayaa ku darsan kartaa haddii si aad vanillada ku olin insha Allah intaas ayaan si fiican isku dhex gashanaynaa si fiican isku qasi ay si fiican isku dhex gasho maasha Allah tabaarak allah waa soo qasanay jilicas ayaa kasoo dhignay maasha allah si fiican isku dhigtay si uu maasha allah noogu noqdo haatanna waa kuskuusanaynaa insha allah sidaas ayaa dhahaysa maasha allah tabaarak allah insha Allah dhammaantii sidaas ayaan ku soo wadi doonaa insha Allah insha Allah tabaarak Allah dhammaantiis waa soo dhameeyey sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay ofinkana ha la sii daaro insha Allah si uu noogu sii kululaado haatanna si kalarkeeni ayaan qasanay labada nooc ahaa marka waa marsanaynaa maasha Allah tabaarak Allah qaybna cagaara ka dhigaayaa qaybna waxaan ka dhigaayaa yellow insha Allah Thank you.
شاء الله تبارك الله دمانتس كلك واسود مريي هاتنا أوفين كعيان قشنينا أوفين كعيان هاتنا قشنينا لبعتن دقيقة عيون أبو بسلان عيا كريه هاس كدر إن شاء الله لبعتن دقيقة بعد أي أسكسون قنينا ما شاء الله تبارك الله يعون كان ندك وعكسوا بحني يعوني على إن جعلوش إجي دي جرمه ما شاء الله تبارك الله sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay oo cunkeenaa ugu talagalay ciidda in looga faa'iideysto walaalaheega soo dhawaada meel u baa joogtiin asxaabta cusub oo joogtay dhammaantiin soo dhawaada fadlan hadii aad janaalka ku cusub tahay subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid dambaleyn kariim asalaamu calaykum.